wixii dhacay ma lanaga qarinaya marka anaga lagama qarin wixii magaalada ka dhacayna la socono bay anaga la tusa wax qalada ay inay geysteen anuu ma malaynayo anagu waxaan dhalanay waddanka xor ah sidii la doono loo hadlayo marka waan ku soo horjeednaa waana gef sharci arrinkaa wariyaashu way qaldameen aad bay u qaldameen dowladda ku qaldameen waa sirtooda hoose inay ka warramaan mayahayn laakiin waa saxafiyiinteenni iska sii daa qalad qalad laguma saxo dhowaan ayay ahayd markii la xidhay qaar ka mid ah saxafiyiinta magaalada hargeysa oo tiraba gaadhaya 15 saxafi mar haddaba bulshada ku dhaqan magaalada hargeysa oo mikrofoonka la dhex qaaday telefishinka CBA TV ayaan aragtidooda ku aadan saxafiyiintaasi la xidhay wax ka weydiinay waxaana yidhaahdeen horta saxaafada la xidhay dhawaa cambaareyn in ayaa la iska soo daayay ummaddii dee haddii la yidhi saxaafadu waa xor haddana in lagu dhego markiiba oo la yidhaa marna waa xor marna la xidhaayo adeer waa dhibaata taas saxaafadii maadhadeed la xidhay ay dowladda soomaaliya xidhay ana horta waxaan leeahay horta dowladda lafteeda inay diidan maaha mogti waxbay ka diidan maaha saxaafadu waxa isha kaliya waxa gudbiya mogti ummadda magaalada soo gudbinaysa caalamka dhan ka daawanayo marka waxa weynaysa dowladda lafteegu inaanay diidine inay saxaafadu laftooda garsa wixii xaqiiqi iyo wixii markaas xaqiiqi mushegayaane inay xabsi iyo wax kuriyo iyo tacadi iyo wax uga caama mogta maaha inta badan kolley waddan baynu nahay dimuqraadiya aniga ilama qurux badna in saxaafiyiinta la xidhxidho laakiin waxaa qurux badan xeerkii baarlamaanka hor yaallay ee kala hagayay saxaafadda iyo xukuumadda in lasoo saaro saxaafiyiintana mid baan kula talin lahaa inay ixtiraamaan oo mas-uuliyadooda ay maadaama ay yihiin dadkii aragtideenna wadda adduunyada gaadhsiinayay inay ixtiraamaan waxyaabaha xasaasiga aanay inta badan ay soo gudbiyaan inay ka waantoobaan xukuumadduna inay u dulqaad u yeelato ayaan soo jeedin lahaa runtiina xadhiga waan ka xunnahay dowladda jamhuuriyadda soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay saxafiyiinta ay u soo celiso xorriyadooda waayo abaal weyn bay nagu leeyihiin siday u gudbiyeen aragtidoodii iyo ay adduunyada u gaadhsiiyeen markii dhibaatada suuqina soo gaadhay waxaan u arkaa runtii wariyayaasha runtii fara badan ee la xidhay waxa weeye xorriyadooda aan haysan runtii waxa weeye waa voiceless weeyaan wariyayaashu markaa in xorriyadoodii loo soo celiyo waxa weeye ayaa runtii qarankana runtii waa sector dhan ama department runtii dhan weeyaano waxa weeyaan waa waxyaabaha runtii laynagu ma jirto aynu ku dhaafnin danaha dalalka runtii aynu shaarka nahay ama geeska afrika dalalka dhaca runtii waa halka aynu kaga muuqanay runtii halka laambadaas haddii ay baktido runtii dee waxaynu la mid noqonaynaa runtii dalalka runtii cadeenkeena maanta uu si fiican uga muuqdo dunida meelaha lama jirteen ku jirnay waxyaabaha runtii ugu waaweynaa saxaafadda xora ayaa runtii ahayd taas runtii haddii la caburiyo problem iyo dhib bay runtii keenaysaa waxaanu leenahay xorriyadooda ha loo soo celiyo runtii aad iyo aadna runtii waan u ayiidsanay haddaan nahay shacabkii bulshada reer soomaaliland waxaa saxafiyiinta la xidhay haddaan nahay anagu shacabkii reer geysa waanu ka soo horjeednaa arrinkaasina wuxuu baalmarsayay sharcigeenna iyo dastuurkeenna waxaanan u sheegaynaa ragga mas-uuliyiinta waddanka haysta adeer dhashii kacaanka haddaad tiin oo ku soo barbaarteen kacaankii annagu waxaan dhalanay waddanka xor ah sidii la doono loo hadlayo marka waan ka soo horjeednaa waana gef sharci arrinkaas dadkaa saxafiyiintaana ha la siiyo xorriyadooda waa in si deg dega loo keenaa xeerkii saxaafadda waayo maanta haddii xeer saxaafadeed reer xeerkaa saxaafadda la keeno baarlamaanka oo loo codeeyo si fiican loo meel mariyo wariyayaashu waxay garan lahaayeen wixii dow loogu leeyahy iyo wixii aan loogu lahayn laakiin haddii maanta la idhaahdo xeerkii saxaafadda la keeni maayo la meel marin maayo waxaa noqonaysaa dhow markaa saxaafigii lasoo qabtay ee matan lasoo xidho inaan xeer saxaafadba loo eegin ciqaab guud loo eego oo kii mudnaa aanu ahayn markaan waxaan odhan lahaa weliba baarlamaanka si gaara waxaan odhan lahaa baarlamaanka cusub muxuu ahaayey shacbigii ummadda ku fadhiya waa in xeerkii saxaafadda si deg dega u dhaqangelisaan weliba kalfadhiyada ugu horreeya marka imka la furo anigu waxaan odhan lahaa adduunyadu waa afar cisho madaxweyne qalad qalad laguma saxo wariyaashu way qaldameen aad bay u qaldameen dowladday ku qaldameen waayo sirtooda hoose inay ka warramaan may ahayn laakiin waa saxafiyiinteenniya iska sii daa qalad qalad laguma saxo waan ka xumay in la xidho annagu waddanka waan u sahalgannay codkay noosoo gudbiyay anaga wariyaashu wixii dhacayna tusayaan annaga wixii dhacay maa lanaga qarinaya marka annaga lagama qarin wixii magaalada ka dhacayna la socono bay annaga la tusa wax qalada ay inay geysteen anuu ma malaynayo mana qaldana wariyayaashaasi si deg degana waxaan uga codsanayaa dowladda sharafta leh inay noosoo daya wariyahayaga waayo wixii magaalada ka dhacay bay annagana tusaan meeshii gubanaysa kuwiina tusa iyagay haayeen wax kasta oo dhibaato waddankay ka dhacay hana tusaan annaga waddankana kuma aha
كما وحون كما سمعنا دكتور كاسم أنا قلنا شقيا ما كان ما أنا قاعد نجا قرينا يا مثلاً قاعد نتصيا دولة وحن قاعد صنا إيه ورياشة سيدك دجال وصوت دايو وان ما صنت ولا على ربي لا أحمد ديرية يا عبد الرحمن قعيرو تلفزيون كسي بي تي في مجلة هرجيسة.